madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magiciisa ka dowladda iyo ka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dhambaal tacsiya u diraya ciidamada kala duwan ee dalka gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxgaradka waayeelka qoyahanka qoyskii eheladii qaraabadii iyo weliba asxaabta iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ka baxay allaha u naxariistee gaashaan la sare marxuum maxamed cabdilaahi cartar rujiye oo ku geeriyooday saako ee taariikhdu tahay 25-kii bishii 3-aad 2021 magaalada Hargeysa waxa uu madaxweynuhu marxuumkaasi ku sifeeyey halyey ka baxay ciidamada qaranka Soomaaliland door muhiimana ka soo qaatay halgamadii kala duwanaa ee dalka lagu soo xoreynayay markii dambena qayb ka qaatay nabadaynta iyo dib u dhiskii dalka isagoo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada qaranka Soomaaliland ee waqtigooda u huray inay ciidanka uu noqdo cududda uu qaranka Soomaaliland maanta uu ku faano waxaana uu madaxweynuhu marxuumkaasi alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo ciidamada kala duwan ee dalka waxgaradka waayeelka qoyahanka qoyskii eheladii qaraabadii iyo weliba shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ka baxayna samiriye iimaan saadiqa uu ka siiyo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom